السلام عليكم ورحمة الله. وحدوني حقا أنا ما أدركت إن بدن بالي قال أو المحاد دي وصو قال لا عاري أو محاد وهل لله ده اللي قال هاي إيه ما أنت دي واقاسو ينير وما دي دوري هنا إني قال هذا أرت دي رجيم كن تلس كان إسماعيل عمر قال لي وتلس قدام ويقدام ما تهدد بديد خلاص ها مركاد دي horta de bili aadantinimo ma wuxuu ku sameeyey ninka Leonoga Fuad oo raggii de hor iyo horaan ka hadlay baan ahaa Fuad markuu de uu hadaladiisuna taabsaday aan lahaa war Ismaaciil baasha noo kala qaybi aan ka lahayn ee mihadda dabadeed bil cadeysi ayuu noo tusay inuu waddankan uu siduu aqalkiisii uu lahaa aqalkiisii oo kale uu ka dhigay uu siduu doono noogu ciyaaray meeshu meel aqalkiisii oo kale maa meel aabihii dhaxal uu kaga tegay maaha meel uu maad aragtay banaanka ka helay ma waa meel rag sida Fuad oo kale iyo rag kaloo badan ba ay u soo halgameen si ay nabad iyo de kalsooni ay kugu noolaadaan waddankooga. Maanta markaa Ismaaciil meesha uu arkayo inay dhammaadkiisii tahay baa la arkayaa, maadaama talis walbaba talis wal labaatan sano markuu dhaafo meeshan uu ka khalaas c'est plus il est plus président, c'est une dictature. Dictature kuno meel walba siday ku dambeysay waa la garanayaa sucun un buu dhintaa amba waddanka waxaa kumu ka qaxay oo wadna xanuun buu ku ugu dhimani sidii dad badan Siyaad Bare iyo Been Cali oo Sacuudiga ku dhintay Siyaad Bare waxaagaa ku dhintay wadna xanuun un buu ugu dhiman un ah allamar baan madaxweynaha un buu oran ee intaa uu haysto warwar buu ku haystaa, ma inuu raxmad yaa farxad ku haystaad moodi kursiga Ismaaciil uu ku seexdo, warwar buu ku haystaa, dhagar buu ku haystaa meesha kursiga, rag buu ku leefay. Ma ninka intuu saani dadka iskaga xiro siduu doono, war ma dadka maadaa samaystay Ismaaciil, mise Ilaahay baa samaystay oo abuurtay? Hay maanta shacabka Jabuutina bil caddaani baa loo tusay, waxaa cad oo loo tuso laga yidhi haddaad iswaal waashin sidaa Fuad baad ku dambeynaysiin, xabsi iyo suuli la seexdo iyo nabro jirkiina ka soo baxa maadaama waad i maqli weydeen. War dhegayso Ismaaciilow, Ilaahana abuuray baan khalad ka galnaa, Ilaahana abuuray ee hawadaana siiyey ee mirir nagu qaban karaya ayaan khalad ka galnaa, haddana maad aragtay uu noo dulqaata. Ma adoo bili aadanoo sideeda kaadsoo xaara oo haddii uu caafimaad u baahan yahay dhulalka caafimaad u taga oo cunto u baa sideedoo kale oo sagaal bilood sideeda ku dhashay, ma wax naga qaadi karaysaa? Shaydaan unbaa meesha kugu lahayowne ee maalintuu Ilaahay rag sidayna kuu soo dirayown unbaad sugi doontaa, wayna kuu soo socotaa. Amoodin inaad kursigaa aabadin adduunyada haddii madaxtinimiyo mas-uul laysku hari lahaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo cadaalad iyo xaq dadka oo adduunka Ilaahay ugu jeclaa ayuu Rasuulka yaa ku hari lahaa oo rasuul noqon lahaa adduunka maanta nabad lagu hari lahaa. Ese laakiin mid walba Ilaahay u qaataa ka baadilka wax ku xakuma ee siduu doono aabihii u gala uu ka qaataa meesha ka sida wanaagsan macal u xakumana uu ka qaataa. Mid ku haraya kursigan ma jirta Ismaaciilow, imaqal inuu Cumar geelow Itoobiya, imaqal waad ka tegi doontaa kursiga, adii ubadkaaguna suxun baad uga tegi doontiin, suxun haddaad uga tegi weydiin. Ani Aare Suleymaan Cawleed Aare ay oran afarta nabiibkay ku sujuuda ee weysada ku qaadee ku lahaa la beeg yaa Ismaaciilla, waa lawashi iyo kiyaa bahoodba. Haddii aad ka tegi weyd Ismaaciilow, ani Aare Suleymaan Cawleed ay oran waqtigaagii uu dhammaaday hadda dabadeed, annaka aabbayaashin waad khariisay, annakay noo talaade, annakuna ubad baan sii samaysanay, haddaan maantana kharijisid beritoona kugu soo baxayoon, wax kale manu samin. Hay maanta anagu ma raba inaan dhagar noqdo gacanteeda aan wax kugu dilo, waayo labadii isdilaba cadaab bay galayaan. Kan bay inuu wax diluu rabay ka kale, adu maanta waxaad doonaysid dil na dil. Janna unbaan galaynaa, Ilaahay unbaan u tegaynaa haddaan na dishidna, kii markii horena abuuray unbaan u tegaynaa. Run mise been? Kii markii horeba na abuuray
يان إسماعيل عمر ديلو تغنى وليا حسن سعيد إسعقدك محمد جامع إسعقدك ماركتي رقن كلام ما سنة ميليتريكي مارينكي أفياسوغ إستيديتي إسعقدك وليني قادة يا مدمت ناس يو ناس كينو دالي وناسين بعد ودتين رجعن إسود أورسلو كلون قصيدة سيونيس كيس أورسلو ناسين بتي ناسين هاي ناسين بتي إيش سنما نقصو كشن وان حدن وان نيجا قاري دونا مير بان نيجا قاري دونا مير لينو قوم راجيبا هاي أبي وس مو حد مو سنات نين ما إذا تات كان كريسي بجتها هوب إيو إيو ميليتري واد نو استعماشن داد كان هوب كيو ميليتري غايا إيه حاكمو وادد كيجي وادد دريلي وادد كي تلفون كفواد وقود ديبي حبسيغا سيايغو سو دوبان ولي غابا ديغو طولكا ميشا أدي آبا هاي أسل كاغبا سوين بالي نيكالي أبين وس ودن ألي دهين ماه أقل ألي دهين ماه أي سوين ولي غابا لعقاها ورسو ولي غابا ودك الدع ولي قام عادي ريركينو من مدو يسد كذا جبوتي هادي لي نو سوالو نيق قادوي ار لي مرا ار سليمان عولت ار لي نيما اراهو اي ولي قام نعنع ليال اسك سوريسي كو هلو كورا لي لوا لي لوا لي لوا دو بي لي لوا دو بي واتان نغو واستن واتان نغو غوميستن واتات سدا دربتين روك روكتين سدا لخو ماركا لا كارينيو سدا باد روك روكتين هاي Les lois du pays, c'est lorsque ça vous convient que vous appliquez cette loi de pays, du pays. Allez vous faire enculer. Un pignon, as, war ma haramba kudalaten, ma haramba le nudali, si de drexidino sagal blot a, otoman blot, sagal blot kudashi, si de tsina du kukashin, si de. Un pignon was, madan agamina at kwa aburatemba, ma firan batin, hey. فرعون ماتين فرعون فرعون ماتين مدد قعمين اتكواب ورم فرعون باتين ونفبن عبر الذين وانو اركي دولين فرعون تين يا انا اله اتسكو شيغسين يا انا بلا ادم بشراتين ولا اركي دونا هدي لا اركي دونا ور وقتو والعصر والعصر والهي وقتك انا نتسيا كرونومتر كينو او بلا ماي Aye, c'est du fort boyard. Bah, c'est la valeur que y a. Oui, ni bien la matin. Shh, le sable ça coule. Inter gorgorta kursi ge iski dib Ismaeilo. Wala seki manda bat kun noqota mesha abaha gele batal male. Wow! Gele batal male! Tolkeega wa ku soo dhite mesha. Adi Hassan guledon ka soo kala galay. Somaliland iyo Ethiopia ayaa 3-4 sano nagu fadhidin in adeerkana korontada u dhibto wasbaad ka tiri ki kale in adeerkana armeega u dhibaad ka tiri oo was c'est à nous de se réveiller shacabka Djibouti eh wanki ciida noqonay waa ka sidaad raba rageegina loogu hordilayo wanki ciida ayaa noqonay peuple de mouton waki ciida dadkeegi rageegi hay ragnimiya ayaa kaaga dhimanays hinaas milci Djibouti hinaasoo ma hinaasi kari sidoo moro kris war waxayga daaya haddii kale Ethiopia dan aga cashuurta looga yareeyey Ethiopia boorarka Ethiopia cashuurta waxaa looga yareeyey si fuad oo keliya loo soo qabto bal fuad impact akligogo ragan madaragtay sida doonaan u sameeyne impact akligogo imisu ku sameeyey anaku imisan ku sameeyay kareena an istijaabino wan kareena anaku hub qaadan anaku na rabinna ana idna dilin ayaan kursigeena soo cishin kareena abi mala ismaeil wala inaki sala wala iyalku si dalale meeshan waan wada leen hadii lagu wasi waayay war marag sidaayo kala baraga sida lo gala suuli intaad agsaaxisay tortuurka mashiinwaaga iyo mareykanka kula soo degay horta waddanka Djibouti baa waddan maamaba anuu waddan maamba soo degay Soomaaliland leena wallahi inay waddan ahayn ma waddanka military intaayo waddan military ajnabiya ayna dig kala hayno ayna kadib qalin waxayna haysana hay Ethiopia ma noqdo xukuma Ethiopia hay midna waa sheegay 12 ka aqale ugaaska hoos fadhiya arintaa fuwad haday ka luwayaan wala سنتي حسن سعيد عنان أم بس سنتي إسماعيل عمر قال له عنان ويؤد دمان إياكنا ويؤد دمان هذا الدبدوان تشني أنا كابختول المويا وسوغلين هوب
usoo jabhada samaynayna waan diyaar isaaqii aan abaal howl lahayn eena garab joogana wayna garab joogaan maanta ilaa daaroodii hawiyaa noo halloona garab joogo soomaaliya oo dhan baa noo hadashay fuaad war man madhiig baa lahayn hay ma hawiyaan dhaamnaayo intaan xarig suu noo explosive isku xilno presidenskan gali karayna hay walaa gaar republican baad ilaalini walaa aabaheed baa ilaalin wallaahi ismaaciil cumar gelow wallaahi sidaa doonaysid ku seexo walaa somnifer qaado walaa aabaheed qaado way ku bilaabatay chronometerkii rag sideedaa dishay oo dhiklale inaan kaagoo kale ah inaan kaaga sariirtaha baad ku seexisaa caynaashe iyo liibaan ma caynaashe ismaaciil cumar iyo liibaan sariirtaha bay ku seexan ma suuli bay ag seexan suuli suuli hadday ag seexan waayaan walaa ani aaraa laydhahaa walaa aniga yay tirsan ay itirsan waa aakhira zaman aakhira zamankana waxaa lagu gartaa waxyaalahan baa lagu gartaa adoo sidaa sandwich sur un plateau honor servi adoo lagu dhibaan dhibaateedeeda ku qosqoslaysaa ma haddii qoorta lagaa jiri waay haddii sidii waa rag sidaadoo kaa taajirsan oo adduunyada gaareen qadaafi oo miiran baa eguur laga helay oo meedkiisa dacas lagu tumeeyey waddankaan maanta isleeda waan usoo halgamay waan hon marsiiyey waye waddanka sidanaan ka dhigay maxaad ka dhigtay aabbahaas waad wada qaadatay waddankii waad wada qaadatay waana wada qaadatay haye waalidadeedii baad sumaysay aabbahay baad sumaysay aniga salamaan cawleed baad ku sumaysay oo maalin walba wasiirada aad usoo aad u soo diraysa oo sariirta lagu eegi jiray hay odoro jirtaynu soo dhintay iyo inu nool yahay eega waa lagu wasiya maanta waa lagu wasi haddii lagu wasi war anaka nafaha ayaga waad qaadan karaysaa tu peux nous tuer hadduu ilaahay qoro weeyaan mais c'est laquin tu peux pas tuer tout l'esprit et toute la conscience de Djibouti qui est en train de se réveiller. On va te niquer! On va te niquer! Et un point qu'on va te niquer! On va te niquer! Ah, paus! Iyala! War bila posaf! Warim badan ban anu an untul kadane! Naas! Yo naas kudale! Naas! Yo naas kudale! Naas! Yo naas kudale! Naas patay! Naas! Hey! Wakas! Abud beushegi! Abud! walaa afarta mamaasane ay suurursadaan oone la taariikhdaa sheegi afarta lobiyes mamaasanay isxigatay inta kale ma is-urursatay aystri arme baan leenahay hub baan leenahay ragga inii shaqeeya mamaasan maah ragga inii shaqeeya ina ilaaliya mamaasan maah waa ciisahaa kale waa isaaqaa kale waa samarookaa kale waa carabtaa kale waa canfartaa kale bal nin canfariya weli sidaa looma geline maxaa nin ciisoo tolkaya loogu galaya maxay ubadkiina aad madax ka dhigteenna suxun bay u dhimani inikuna suxun baad u dhimanaysiin aabbihiin iyo asalkiina was xaaraamiina ayna xaaraaminta taariikhda jibuutina waan ahaynaa mid bay nii sheegay intay niga bixin goril aabbahaayo tumaalka kaos mar dambe arkee vien arkee gorilow magaca horoono ku ciyaar waa lagu wasi aaraa ku jawaabaya oo inaadeerkay ama haddaad 1400 kalaa ku sugaya haddaad iminka ila soo hadeshid markaan cajaladaas samay markaan video lifekaa samay mar dambe arkee la soo hadal oron rejiimka ninkan u baxay aabbahayo badowga kaos aabbahay baa timaha kaa xidhay markaad jabuuti soo gelaysay adoo baadiya ka yimid horoonaana sheegataayo dhawaale arkee diig bay leeyihin horoonu aabbahaas weli horoono sujuuday maad aragta cali cannaasi sharafa isagoo lacag leh waxaad ku hadaysay kuma hadlo cali cannaan isagoo si sharaf leh kuwada waa rag baanu haysanaa jenaraal zakariya weligaaba ka dhigo uu dhiman aabihii was uu dhiman anaka waxaanu haysanaa haye waxaanu haysanaa abdiraxmaan sheer baanu haysanaa ecole de guerre buu samaystay isele tactique baadiye lughayaad ka keentay ood ka dhigtay jenaraala maaha haye rag baanu haysanaa cumar cilmi dambe suweyne a maxamed axmed maxamed axmed idris yaanu haysanaa rag khataraan welinu haysanaa oo khibradii noocaya haye oo na garab jooga caalamka mid naga maqan male aabihiin baad u sheegaysiin
aabihiin iyo tuugintiina iyo asalkiina hoos hay war marmarag ba sidaa loo galaa welina eebtiinii baa layna khashifo askartii ninka ilaalinaysay ayaa u dulqaadan weydoo damiir yeelan weydoo duubtay way duubtay ay aabihiin hoos khasaaraatii khasaaro ay maxaad war maxaad ma ilaah baad sheegateene fircoon waxba ma dhaantid waxba ismaaciil oo fircoon ma dhaantid haamaan ma dhaantid adoo xaggaa joogay kanaaca xaggaa kaa gali oo maskaxda kugu durduuri aabahaawas war mudanka waddan aad leedahaa waddan aad leedahaa dadka maana leedahay annaka maana leedahay annaka maana leedahay waddankan maan leedahay maana cabuuratay sidee baa sidaa noogu gashaa haddaannu hadalloo nagadaa ku niri xumaantii cadaalad darada haddaannu ku niri sidee baad sidaa noogu gashaa oo noo dishaa oo suulinaagsi ciisaa oo ciyaalkaagana agasi ciisaa aqallo waaweyn iyo lacagtaad sidee ku dhacdaa da ii sheeg sidee ma hooyadaa baad na dhashay ma aabbaha gelabatal baad na dhalay annaka ii sheeg dee ii sheeg aabbaha aftada goos raggeegii baad xidhxidhay oo dhikilaa kagoy rabtaadiyo afar ninoo mamaasanoo jeneraaliya koleelaad ka dhigtee aabbahaayo fataalkiiyo dhagaraystaa tahay woos haddaad aakhiro aad tegi weydid haddaad tegi weydid aakhiro ood laiskuu siwaayanaah oo qor ifka intaad aakhiro tegina haddii laguu siwaayo ismaacilow aare aygoorin aare suleymaan cawleed aare aygoorin aabbahaos markii horeba adaan adeerada awowyaashii baa soo dejiyay aare suleymaan cawleed suleymaan aare kheere ayaa soo dejiyo jabuuti kusoo dejiyo ciisenimo kusoo dejiyey waana dhacdeen markaasaad raggeegii waad xabsi ku haysiin aabbihiin iyo fitada kaos mid haddii lainigu shuwayo afarta koone adduunyadana waan kala joognaa ismaacilow lacagta jibuuti iyo xukumkaaga haddii lagaa qaadi waayo aare laymeedha aare ay aare laymeedhaho waad arki doontaa wallaahi waad arki doontaa shacabka jibuutiyo iyo adduunka soomaaliya islaam wixii damiir loo maqlayo waa kaas annaka way noo bilaabatay siyaad bare way ka daran tahay xabsiyada sidaabaa u dhintay ninka fuwaad waa loo adkaysan waayo marka ilaahay ninkoo ka cabsoon ilaahay laga cabsoday wallaahi ilaahay laga cabsoday aniga maanta waan aamusnaa oo dhowr cishan ka aamusnaa arrinta fuwaad waan u dulqaadan waayo wax aliya waxaa sameeyaan garan waaye sidaa loo dilo hay raggeega inaa sidaa loo dilo oo sidaa loo dilo oo keliyaha iyo maad aragtay xubnaha jirka xubnahooga lagu ciyaaro muwaxeera xubnaha bini aadamku waa qaali ilaahay baana siiyey ismaacilna muusin hay ismaaciil afar askar uu haystaaun bas haddii maxamed jaamacow weligaaba ciisihii u dagaaltamay xabad xagaa ka saar waa lagu imanaya horta waxaad galabsatid weyaan maxaan jaa waa xadna xabadunba xagaa lagaa saaray xasan siciid sidaas leg waanu aragnay waxa reeriina ku dhacayba jeneraal sakariye weligaaba jeneraal noqo war afar mamaasanaad isku rusateen ma haddii laynigu si waayo aara layni mayda haddii laynigu si waayo nin horoonaa mi inaana nin horoona ahayn oo nin islaam ahayn oo nin muslimaan ahayn oona aan shahaada lahayn haddii layni cuni waayo oo digita laynigaga dhigi waayo waad arki doontii wax caliyo wax inii haray male alaabtiina qaata intay goori goortahayna iska taga sidii uu siyaad barakiri ruushka afaraata sacadood baan siin afaraata sacadood baan jabuutiin aan mamaasan afartan mamaasan haystaan siin afartan mamaasan sidaabaan u siin digita haddii layniga dhigi waayo aabihiin was war ma waddanaad leedihiin ba ma wax ilaahay ilaahay baana abuurtee ma wax ilaahay uuni abuura ma ilaah baa ninka war ilaahay baana wada abuura aniga adigama haddii laynigu siwaayo aara layni mayra aabihiin iyo fataaliinta iyo urta iyo dhagaraystayaasha kriminaaliinta waxba namanu xadnin anagu waxaanu xadnay male waxaanu dhagar galnay male waxaanu wax sameyn waxaan waddanaanu dhacnayna ma jirto.
واد أركي دوتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته رج دتك رج جوتيو إسود الدياريا محبين ومهن هدي ما أنت أداوتي وحافوات كنت عينا بريتول من ميت باليني قالنا وصدا ليني قالنا وكاس والسلام عليكم ورحمة الله.